وحان ديار انها انا قدر من الدلكة ماذا حوالينا كبيرة بتاقن نهاي ديار النهاي إثيوبيا أول بأبي أحمد الجوري أبي أحمدنا وحان أقنا ماشى إثيوبيا ما توك تاقن نهاي ما أنت إثيوبيا ماشى توك تاقن نهاي أقنا هاي السجن وحان أمالينا أما أنت الرجال يا أرد سوابا اللي أسكو قبص الدولة كلن كان أيها أها مد لنيرادة دقن قبل كبنادرة أي كو تاقيريين قوان كدولة الصومالية كقادتي فرقلين تدولة إثيوبيا سيدو كلنا لغة سهور جيدي دمع إثيوبيا أي مدح بنادة الصومالية قبسو مدى كلن كان أيها وحا لها دلنيرادة عاصمة وحانا كسو قيب غالي حلبانو سراكيل عيدان قدوميها دلنيرادة قبل كبنادرة سياسيين أوديال دقن وحقرة دلنيرو إيها وين أقويها ندي كسو قيب غشي وحا كمدها مقتار فيردار iyo aqoonyahanka kale oo magac iyo maamuus ku leh bulshada ugu horeen qaar kamid ah dhalinyarada iyo aqoonyahanada kulanka ka hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay muhiim u tahay in dadka Soomaaliyeed ay u midoobaan la dagaalanka dawladda Itoobiya waxa halkaa isku imaanay inaan taageerno go'aanka madaxweynaha iyo faragelinta Itoobiya inaan maya dhahno Itoobiya dalka way taqaanaa aniga ma dhalan xilligii dalkeena laga la dagaalamay laakiin 77 hadii la sheego waxa waa ayaga hata is fahmayaan Itoobiya maanta raggeena iyo geesiyaasheena iyo saraakiisheena lagu lugoymayo gabdhayna ku filan Itoobiya gabdhayna ku filan wiilasheena ayagoo gadaal noo joogaana la dagaalamayna anagaana saareyno ardi sababana gabdhaha ka soo baran buri doona insha Allah kan dhalinyarahan heegana unaan ina wadankeena difaacno waxaan leenahay qudbadana way soo koobaya gadaal laga dhigay Soomaaliya hawada jirto hana israacdo guulaan u rajaynaya qaranka Soomaaliyeed difaacna heegana unaan qadiyada Itoobiya qadiyad weyn waaye aniga aragtaan waxaan qaba in midnimo iyo wadajir iyo Soomaalinimo in lagu wajaho dabcan Itoobiyaan ku waxay raadinayaan waa kala qaybsanaanta dadka iyo dadka inay qaybiyaan marka si guud aan ajenda guud ka dhigana dow ilaahay idmo Soomaaliyada hadda jirta tii hore waa ay ka awood badan tahay waana ay ka tir badan tahay marka si guud aan wajahno sida aad ogtiin madaxweynaha asagoo haastaanti qaranka madaxweynaha dalka ayuu wuxuu u raacay flight diyaarad Itoobiya iyadoo la talayaashiisa ay leeyihiin mudana madaxweynaha aadin waxa uu doonayaana waxay ahayd dunida heshiis la Soomaaliya isla sidaad ogtiin madaxweynaha waxay ku dhacay waxyaalaha ka qabsaday waa ogtiin waxa uu u sameeyay waxay ahayd inuu sarfeef u sameeyay noloshiisa Soomaaliya si dunida nabad ugu noolaato waxa ka qabsaday iyo ficilada ka qabsadeena waa la socona madaxweyne dalkaan aad ku dhalatay ka dhalatay waad ogtahay duubabka iyo dhaqanka dadkan waad kala taqaanaa waxaan rabnaa arintaas inay gaarto wasaaradda arrimaha gudaha nimanka ku awrkacsanaayo dad aysan matelin nimanka ku awrkacsanaayo dad aysan matelin duubab aysan u ahayn ee inta xeebaha isugu tago dhahaayo waxaan raali gelin ka bixineynaa wixii dhacay ma aqbali doono magaca mudulood lama isticmaali doono kutubna lagulama gelimi karo waxaan jirin laguma sheegi karo waa diidanahay waa diidanahay waa diidanahay ma isku raacsanaa warkaas danka kale hoggaanka dhalinyarada mudulooda oo ugu horeeyo Caaqil Nuur oo Xuseen Cali ayaa ku dheeraaday ka hadalka sida ay uga soo horjeedaan xadgudubka Itoobiya ee madaxbanaanida Soomaaliya iyo taageerida go'aanka dawladda waxaan leenahay mudan madaxweyne waxa meeshaan fadhow waa dhalinyarada caasimada waxay ka soo horjeedaan kuguna taageersan yihiin go'aanka aan qaadatay waxayna ka soo horjeedaan dawladda Itoobiya waxaan rabnaa inaan dhahno madaxweyne go'aankaasina ma laha qaadatay waana ku faraxsanahay go'aankaas waana taageersanahay haddana dhalinyarada gobolka waxaan diyaar u nahay haddana dhalinyarada gobolka Banaadir ku nool ee ku dhaqan caasimada inaan madaxweynaha garab istaagno hiil iyo hooba waxaan rabaa inaan meeshaan ka cadeeyo dhalinyarada Itoobiya iyadoo 50,000 oo ciidana ka badan ayay xamar ku soo duushay barqacadaana ka saarnay dadka ka saaraa meeshaan fadho
cabsi gooni ah kama qabno mudana madaxweyne geesinimadaada iyo go'aankaadana waa soo dhaweynaa markasto gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir Cumar Faaruq xilibaana Cali Saciid iyo masuuliyiintii kale ee qodobadaha ka jeediyay kulanka ayaa madaxweyne Xasan Sheekh ku aamaneen go'aanka dawladda Soomaaliya ka qaadatay faragelinta dawladda Itoobiya diblomaasiyadda uu adeegsaday mudane professor Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha waddanka Soomaaliya federaalka Soomaaliya ila in baasaboorka Soomaaliya meel walba lagu tago hay dadka waxa la rabaa horta inay ogaadaan ay ku kalsoonaadaan baasaboorkooda inay meel walba ay ku giri karaan oo ay ku safri karaan oo laga maarmo dadka in ma taqaan been aan loo sheegin marka sidaas daraadeed waxaan leenahay horta qof walba ha ku kalsoonaado waddankiisa maxaa la waxa ku anfacay waa waddankaaga waddankaaga ma taqaana ama aakhirkaaga ma taqaana ama lagugu duuga haddii Ilaah ku kaso waddankaaga ma taqaana wax walba ma taqaana u baahan yahay u bixinaysa maaha inaan ma taqaana isu dhiibno mustacmarad iyo ma taqaana xabashi iyo waxaan waxba naga soo gelin waxaanu anfacay waa waddankeena isaga aan u dhimanno isaga aan dhiigga u daadino isaga aan ma taqaana ugu kaalmayna dawladda maanta joogto hadaana garab istaagin cid garab istaagaysa male waxaan leeyahay dawladda federaalka Soomaaliya ee uu hoggaamiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud ee dagaalka diblomaasiyadeed oo madaxweynaha ballan qaaday markii ma taqaana xabashida ee maxaa la yiraahdo heshiis beenaadka la saxiixdeen hoggaamiyaha maamulka ee gobolada Waqooyi Soomaaliya ka dhisan ee Muuse Biixi Cabdi oo dabcan ilduuf ku dhacay iyo maxaa la yiraahdo wax ka fog ee Soomaalinimada iyo maxaa ku yiraahdo iyo wadaniyadda ee sidaas daraadeed waxaan madaxweynaha oo tilmaamay in ay mataqana Itoobiya uga hortagi doonaan muruq diblomaasiyadeed inay u sheegan doonaan runtii uu ka dhaweeyaa la dhigi kara saas daraadeed madaxweyne waxaan ku leenahay garabkaada taagana hadii aan ahay dhalinyaradii gobolka Banaadir iyo guud ahaan dhalinyaradii caasimada waxaan leenahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya ha noolaato gabagabadii Wabar Cali Cumar ayaa soo xiray kulanka looga soo horjeeday damaca dawladda Itoobiya waxaan rabaa inaan garab istaagno haddaanu nahay duubabka dhaqanka anigoo ka wakiila duubabka dhaqanka gobolka Banaadir kuwa aan ahaynin koofiyada aan ka gadanin suuqa aan ka soo gadan ee kuwa saxda ah anigu dhaqankaas aan wakiil ka ahay dhaqanku sidiisaba wuxuu galaa dhowrid wuxuu rabaa sharfid wuxuu rabaa inaan meelaha dhankood aan la geynin marka qofkii siyaasiyaho xanaaqa wax ka waaya iska waaya markii uu muraayada tago ka muuqa waaya isiri amaad maaragtaa Itoobiya inaad isku xogto amay fiicantaha isiraahda hadduu qof koofi soo gatay inta suuqa ka soo qabsado uu yiraahdo shir ila qabo waa qalad wax jirana ma ahan dhaqanna ma ahan siyaasigaasuna mid Soomaalinimada ka turjumaayo ma aha kaasuna dhaqan kama turjumaayo marka waxaan rabnaa dhalinyaradu inay ogaadaan dadka ay warka ka qaadahayaan dadka ay warka ka qaadahayaan waa dhaqankooda waa dad sharfan waa dad karaamo leh waa dad habeen iyo maalin waqti kasta ay u yeertaan oo ay dhahaan kubnukeygaas ama qorshahaas aan qaban rabnaa dhalinyaradu hadday tiraahdo duubabka dhaqanka ee saxda ah waa u diyaar Zakariya Ahmed Muuse TV ka shabeelle Muqdisho